maamulka degmada Afgooye waxaan ku codsanaynaa dhibaatooyinka ugu weyn waxa way webiga qashina ku jiro halkan waa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa todobaadkii la soo dhaafay degmada ku fatahay webiga Shabeel kaasoo geystay qasaare fara badan isku jira mid hanti iyo waliba barakac maanta ayaa waxa dadka dhibaatooyinka qabsatay la gaarsiiyay deeq raashin oo kala duwan qaar ka mid ah shacabka ayaa ka aragtay dhibtay deeqdan lala soo gaaray iyo waliba dhibaatada ay wali tabanayaan maamulka degmada Afgooye waxaan ku codsanaynaa dhibaatada ugu weyn waxa way webiga qashina ku jiro qashinkaas hadduu ka guro in laga bixiyo qashinkaas arjana la saaro oo guryihii naga dumeegna nagu go'an qabataan oo noo dhistaan biyo ayaana soo galay waxaan idinka rajaynaynaa dowladda haddii maana oo intaan ka bala maana inay noo keento ayaan jeclahay dhanka kale guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo goobta ku sugnaa kula hadlayna warfidiyeenada ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda uu uga mahadcelinayo gargaarka ay la soo gaareen Afgooye waxa kale oo uu sheegay guddoomiyuhu in ay sii wadayaan gargaar gaarsiinta dadka Afgooye farxad weyn ay noo tahay markii ugu horeysay inaan shacabkeenii degmada reer Afgooye oo runtii dulqaad badan muujiyay samir badan muujiyay iscaawiyay muddadii fatahaadan aan la filanaynin ee uu sameeyay webiga Shabeelle uu sameeyay guryahoodii iyo deegaanadoodii beerahoodii iyo meelihii goobihii waxbarashadaba inay isgarab taageen iyaga dhexdooda ay iscaawiyeen maanta waxaan u qaybinaynaa wejigii koowaad ee deeq raashina oo ay soo gaarsiiyeen dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladda federaalka ay ugu horeeyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen iyo gudiga gurmad qataadaha Koonfur Galbeed oo kaashanaya dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba juhdi weyn ku bixinaya in dadkan la soo gaarsiiyo gargaarka ay mudan yihiin kaasoo bilow u ah midka maanta halkan annaga aan goobjooga ka nahay ee aan ka qaybinayno biidinillaahi tacaala waxaan rajaynaynaa in gargaarka siduu u bilowday uu noogu socon doono haddii alla idmo isbuucan iyo wixii kasii dambeeyaba waxaa jiro dadaal xoog leh dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay ugu jiraan gaar ahaan madaxweynaha iyo guddiga gurmadka fatahaadaha Koonfur Galbeed in dadka la gaarsiiyo deeq ku filan dadka deegaansada Afgooye ayaa la daalaa dhacay fatahaadaha webiga Shabeel oo halkaasi ka geystay Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timacan deraadiyah iyo telefishinka City magaalada Muqdisho.